hambalyaal ba mabruuk walaashay qurux badan qiimo badan oo tahay farxadeedii iyo maalinkii quruxda badnaa ay sugeysay geedigii hayaanka dheeraa iyo waxbarashadii muddada dhowr iyo toban sano ay soo waday maanta ayay hee ka qalin jabisay waa maalin farxad leh waa maalin aan la qiyaasi karin dareenka walaashay najma salebaan cilmi cabdillaah oo ka qalin jabisay jaamacadda burco qaybta caafimaadka waxaan ku leenahay hambalyo alba mabruuk cilmigaad baratay ilaahay kugu anfaco tii dalkeedii dadkeeda kaga qayb qaadatana allaha kaa yeelo halkan waxa kaaga hambalyeynaysa oo kaaga soo dirtay dalka imaaraadka ee dad aqaala qurux badan aabaha la dhalatay caasha jaamac wadaad oo kuleeyada cilmigaad baratay allaha kugu anfaco maasha allah maalintaada quruxda badan leh kun jeer hambalyeyn ku leeyahay eedda macaane farxaddana waa kula qaybsanaya halkaas ayaan inkaala soo hee dabaaldegaya hambalyada quruxda badan eedda waxaan ku leeyahay hambalyo alba mabruuk anaguna sidoo kale waxaan ku leenahay qurux badan ee cilmiga naad baratay ee quruxda badan ha la fadhiisani ee dalkaaga uga faa'iide iyo dadkaaga noqo in badan doktoreyso lagu faano la dhaho doktoreyso dejiba gobolka burcana caan wuxuu ku ahaa aqoonyahan iyo qof kasta oo magac leh oo kasoo baxaba in la xuso waxaana jeedinaynaa inay taariikhdu ku xusi doonto cilmigana barateen oo noqon doono gobolkaaga iyo dunweynaha meel kasta tagtaba kiyaan faca qof lagu faano najmo waxaan ku leenahay hore soco hambalyo hambalyo alba mabruuk xabiibti hambalyadaada kama daalayno mana soo koobi karno waxa aan kugu hambalyeynayna dareenka iyo farxaddana waan kula dareemaynaa sidoo kale dadaa aad ku jecel dayaduna waxay leedahay lay dhaca shaqeeyo dabaaldega iyo farxadda iyo hambalyadu maaha wax la soo koobi karo horow soco guuleyso wax ku xumeeya ilaahay kuma tuso cilmiga iyo hayaanka dheeree aad intaas oo sano kusoo jirtayna alxamdulilah dheeftiisa guro weli ma dhadhawin yaa isgaaray cilmigu ma dhammaaday adigu ha dhammaan maalmahaynu dunida saarannahayna ku raaxaysa cilmigaaga bulshadaadana uga faa'iide alla garabkaaga ha gale subxaana watacaala waalidkii kusoo barbaariyay inta kusoo leegeystay subxaana watacaala ee hayaankan dheerna garabka kugu siiyana waxaanulane allaha kaajisaa siiyo noqotii dadkeeda wax ku celisa fiidbaga ay la noqotaana ha noqdo mid lagu faano najma salebaan cilmi cabdillaahi gobolka togdheer jaamacadda ku taala qaybta caafimaadka iyadoo ka qalin jabisay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo hambalyo alba mabruuk ilaahay kugu anfaco horow soco xabiib.